السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وانا اكسن ميلو البواد جوكتان جمعة كريمة ايان هوذا اذن كلنا هاي اصحابتا هالكن كو حرانة مركلاتو وحان هالكن اذن كسو قد بينينا برنامج كلاتو لحرانة حالة داها ودن كي ثوبيا ايو وراركيو قدن بيا دينا عادة قلدا قضبا داها اذ هالكن كدا واندون تعنا وحا كمي نقون دونا قار كمي داها اكتفستياشا ام حارادا ايا وحاي مركي ووه الرئيسي قرتين in deegaano ka tirsan deegaankooda ay dagaal ka dhaceen kooxda TPLF ay dhibaatooyin halkaas ka wado waxa kale oo aad maqli doontaan dawladda federaalka Ethiopia oo ka hadashay xiriirka iyo calaaqaadka xumaada ee kala dhaxay dawladda Sudan dhibaatooyin kala duwan ka tabanaya sidoo kale tana waxaad maqli doontaan arrimaha diblomaasiyadda iyo wadamada dariska oo Djibouti ka mid tahay ayay ka hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia qodobo la xiriira ayaan iyadana halkan idinku soo gudbin doona waxa kamid noqon doona oo kale toho oo barnaamijka aad ku daawan doontaan hadii uu guul la saamaxo kadib toddobaadyo guluf colaadi ay ku socdeen xogaga TPLF iyo huwanta iskaashanaysa amxarada caawinaysa oo ciidamada military iyo kuwa deegaanadu ay kamid yihiin waxa hadda soo baxaya warar kale oo sheegaya in ciidamada gaarka ee police federaalka ee rabshadaha ka hortagay dawladda federaalka Ethiopia la doonayo inay qayb ka noqdaan dagaalada ka socda arintani waa mid muujinaysa xaaladaha soo cuslaanshaha ee halkaas ka taagan waxaan sidoo kale ta soo qaadan doonaa hadal uu Abi Ahmed ah baraysa bulshada ku qoray oo la xiriira arinta dagaalada Abi Ahmedna waxaad moodaa maalmihi la soo dhaafayba in uu miciin biday arinta la xiriirta qoraalada baraha bulshada ee kooban oo kaga hadlaya mar walba xaaladda waddankiisu ku jiro kuwaas iyo kuwa kale oo faafasan ayaad halkan ku daawan doontaan waxaan idinka codsanaynaa inaad muqaalkan si gaarsiisan asxaabtiina sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad muqaalkan la wadaagtaan in qaybaha kala duwan ee dadka idinku xiran anaga waxaan noqonaysaa dhirigelin sidoo kale inaan warar kala duwan mar walba iyo xogii ugu dambeeyay dhaxdhaxaad xaqiiqadana ku saleysan halkan idinku soo gudbino waxa kale oo aan idinka codsanaynaa Facebook sidaas la mid ah inaad like iyo share ta aad noo saartaan iyadana dhirigelin ayay noo tahay mar walbana sidaan hore idinku sheegnay wararkan halkan ku soo gudbino ma aha wararka ku tiri ku teente meelaha ee laga sheegayo laakiin waa warar aan ka soo dhignay warbaahinta maxalliga iyo kuwa caalamiga iyo sheegashooyinka dhinacyada kala duwan ee isku haya gudaha waddanka Ethiopia marka la to soo dhawaada saaxibaya aan ku bilownay dawladda federaalka ee Ethiopia ayaa waxay ku jirtaa xaalad culus oo la xiriirta dhinaca diblomaasiyadda in wadamada kala duwan ee caalamka ay ku qancuso in dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia kaasi oo laga cabsii qabo inuu ku sii fido deegaano kale oo waddankaasi ku yaala ama kamida darisina la ah gobolka Tigray ee qoladuhu ka bilowdeen waxayna dawladda federaalka wadaa dadaallo xoogan oo dawladaha caalamka oo ku eedeynaya in ay dhibaatooyin wadaan ay doonayaan inay ugu qanciyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia sidii ay xiisadaha biyo xireenka wabiga Nile iyo dagaalada wuquuiga ka socda u bilowdeen waxa ay qabtaan shir toddobaadle ah inta badan shirkaasi waxa ka hadla afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia horeyna uu ahaan jiray diblomaasi safaarada kala duwan ee waddanka Ethiopia ka soo shaqeeyay horeyna u soo noqday safiirkii waddanka Kenya ee Ethiopia iyo sidoo kale to safiirkii waddanka Masar ee Ethiopia Dina Mufti Dina Mufti oo ka hadlay xaaladda waddankiisu ku jiro waxa uu soo qaatay qodobo kala duwan shirkiisa jaraa'idna dagaalada ayuu uga hadlay sidoo kale to biyo xireenka wabiga Nile iyo khilaafka kala dhaxay Suudaan iyo gudaha ay u soo gashay ayay kala hadleen waxa kale to su'aalo laga weydiiyay arinta qabsashada TPLF laga cabsii qabo in ay qabto ama sheegashooyinka wadada isku xirta Djibouti iyo Ethiopia taas uu iyadana ka jawaabay waxaabihii uu kaga jawaabay aan ku horeynay midda dhinaca Suudaan waxa uu sheegay in Suudaan ay xadgudubyo kala duwan ka geysanayso deegaano ku yaala gudaha waddanka Ethiopia oo ay si sharci darro ah ku qabsadeen sida uu sheegay waxa uu qiray in dhul badan oo gudaha waddanka Ethiopia ay Suudaan haysato sida xaqiiqada dhulkaasi asal ahaan Suudaan ayaa iska lahayd laakiin heshiisyadii kala duwanaa ee 2008 iyo 8 iyo
intaba Ethiopia iyo kala saxiixdeen ee Sudan ayuu dhulkaasi ahaa dhul muran ku jira laakiin Ethiopia xilligaasi yada raacanay Sudan markay halkaasi la wareegtay dhismiyasha wadooyin kala duwan ayay halkaasi ka bilowday waxa ana hadda ay Ethiopia ku eedeynaysa in ay halkaasi dhibaatooyin iyo rabshado kala duwan ka wada Sudan taana aysan ahayn wax sax ah oo loo dul qaadan karo waxa uu sheegay in dawladdiisu la socoto dhaqaaqyada kala duwan ee dawladda Sudan ee xuduudaha ka wado waxa uu sheegay in arinta biyo xireenka wabiga Nile iyo dadaalada ay doonayaan ee xaq darrada ah ay la socdaan waxaabahaas oo dhan waxa uu sheegay in aysan ahayn wax sax ah marka loo fiiriyo dawladda Darisa muddo saaxiib soo ahaa laakiin waxa uu sheegay in dawladdiisu ka warqabto arrimahaasi waqtiga ugu haboon iyo sida ugu haboon ay uga jawaabi karto dawladda Djibouti ayuu soo qaaday waxa uuna sheegay jamhuuriyadda Djibouti inay walaalo saaxiib dhab ah ay yihiin arinta dagaalada iyo xaaladaha taagan aysan wax saameyn ku yeelan doonin TPLF naysan suurtagal ahayn qabsashada wadadaasi wada ay u qabsadaan ama way ay u soo maraan ay u qabsadaan haba yaraatay inaysan jirin waxa kale oo Dina Mufti uu ka hadlay arinta wadamada caalamka iyo eedeymaha kala duwan ee xukuumadiisa mar walba loo jeediyo waxa uu sheegay in xukuumadiisu xabad joojin hal dhinac ayadoo dhinacyadaasi la tashanayn inay qaadatay waxa kale oo uu sheegay in ay hadda wadada saxda ah tahay in Ethiopia ama TPLF lagu qasbo in ay iyaguna xabad joojin sameeyaan oo ay xabad joojintaasi noqoto mid lagu qasbo maadaama dawladda federaalkii ay joojis waxa uu sheegay in tacadiyada iyo dhibaatooyinka hadda dhacaya iyo macluusha ay jamciyada qurumaha ka dhaxaysa sheegayso cidda hadda in lagula xisaabtamo ay tahay inay TPLF tahay sababtuna waxay tahay anagu dagaalkii waan joojinay iyaga ayaa weerara doonayana waddanka inay dhibaateeyaan waxa uu sheegay TPLF inayna suurtagal u noqon doonin haba yaraatee in ay tallaabo ka soo qaadaan deegaanadooda waxa uu sheegay in dagaalkani uu ahaa mid sareynta sharciga laga shaqeynayo laakiin dagaalada hadda socda iyo waliba huwanta amxaarada taageeraysa ee ka soo horjeeda TPLF ayuu si weyn u difaacay waxa uuna sheegay in arrintani ay tahay mid qasab ku wada ah waddanka Ethiopia maadaama oo dagaal lagula jiro koox argagixisa sida uu isagu hadalka u dhigay shirkiisa jaraa'idina uu kaga hadlay waxa uu soo hadal qaaday arrinta la xiriirta ciidamada waxa uuna sheegay inay xitaa ku taltaal jiraan inay ciidamo dheeraada u diraan waqti walba oo loo baahdana dagaalkaasi inay TPLF kaga awood roonaan karaan ayuu Dina Mufti wareysigiisa ama shirkiisa jaraa'id uu iyadana kaga hadlay arrintani waxay ku soo aadaysaa qoraal uu ku soo qoray bartiisa Facebook ama baraha bulshada sidoo kale tana warbaahinta Fana Production ee dawladda Ethiopia ay leedahay ay soo qaadatay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku xigeenka Dameke Mekanon oo isaguna hadalka Dina Mufti laftiisa sheegay oo yiri TPLF waa in lagu qasbaa inay xabad joojin qasab qaadato maadaama dawladdu ay xabad joojin hal dhinac ay sameysay laakiin aan iyaga dhawaan lagu eedeyn karin waxa ay TPLF sameysay dhibaatada socota arrimahan waxaad moodaa in ay ka soo horbaxayaan ama ka soo hoosbaxayaan ama ay tahay dheel ka soo hoosbaxaya waxaabihan hore idinku sheegnay ee la xiriiray dadaalada diblomaasiyadeed ee wadamada caalamku wadaan oo ay micnaheedu tahay annaga waxbaha nagu meereysanine nimankaasa dhibaatada wada nimankan la soo hadla ha joojiyaan dhibka iyo dagaalka ay wadaan waa sida in hadalka dawladda federaalka Ethiopia loo fasirayo amaba hadalka iska dawmareen wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia ahna ra'iisul wasaare ku xigeenka Dameke Mekanon iyo Dina Mufti oo ah afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia waxa kale oo iyadana dagaalada halkaasi ka socda labadii maalmood ee la soo dhaafay ay ahaayeen kuwa sii xoogaysanay ilaa iyo hadda wax isbedeli ma jiro marka la fiiriyo dagaalada waxa saameyn ku yeeshay saan hore idinku sheegay dagaaladan roobab iyo ciiryaamooyin ka da'aya gudaha waddanka Ethiopia oo meelo badan saameyn ku yeeshay dagaalkana saameyn ayay ku yeesheen laakiin marka la fiiriyo xaaladu waxa ay tahay weli mid halkeedii ka sii socota dhinacyaduna ay dagaalka midba midka kale ta guulo ka sheeganayo waxa guulaha ugu waaweyn sheeganaya kooxda TPLF oo sheegtay inay deegaano ku yaala gudaha deegaanka amxaarada ay qabsadeen qaar ka mid ah activist-yasha amxaarada waxa ay sheegeen in ay TPLF ka soo gudubtay xadkooda oo ay deegaanahooda dhibaatooyin ku hayaan dagaal ka wadaan taasi waa mid xoojinaysa sheegashada TPLF laakiin amxaaro marka la fiiriyo maamulka iyo dawladda federaalkii waa ay beeniyeen arrintaas iyada waxayna ku tilmaameen gabi ahaanba inaysan waxba ka jirin
waxay inta badan maalmahan socda in markay magaalada hantii BLF aan qabsanay ay baraha bulshada soo dhigan sawiradeedii iyo iyagoo la waanu joognaa magaaladaas iyada lama garan karo ma kuwa hore loo qaadayba mise waa kuwa markaas iyada la qaaday TBLF lafteeda ayaa arintaas iyada sameysa oo gataajo riid ayaa isla magaalada isagoo jooga sawirkeeda soo dhiga baraha bulshada amaba waxay soo dhigan warbaahinta sida gaarka ah u isticmaalaan ee dimitsi wayaan taasi waxay u xoojinaysa sheegashooyinka labada dhinac iyo sida uuna midna midka kale ta guul ugu ogolayn marka aan fiirno guud ahaan xaaladu sida ay tahay dagaalada waxaa dhowrki maalmood la soo dhaafay dhinaca wqooyi awooda ugu badan lahaa TBLF san hore idin ku sheegney ilaa iyo haddana iyaga ayaa lagu soo waramayaa in ay gacanta sare leeyihiin marka la fiiriyo xaaladu sida ay tahayna waa mid murugsan ciidamadii deegaanada ee halkaasi tagay ayaan ilaa iyo hadda xog badan laga haynin qaabka ay dagaalku u galayaan wararka qaarkood ayaa sheegaya in ciidamadaasi meelaha muhiimka ah lagu aadiyey dagaalkana ayna iyagu si foolka foola u galaynina ay yihiin nimanka sida tooska nimankan ugu horjeeda kuwa amxaarada ay yihiin waxaa kale oo meesha ka soo baxaysa dagaalkan intii la isu yimaado oo dagaal dhaco hal maruna ay amxaarad hubka tuurayaan isweydiimo waayo dadka qaar baa waxay leeyihiin arrintani waa qorsho oo abi axmed ba ka dambeeyo oo waxa ay tahay waa hub isugu dhiibis oo tigray ayaa la xoojinayaayo hubka inay uga soo tagaan si ay nimankan hubkooda u helaan kadibna ay nimankani isugu sii riiqmaan oo waa kaarto u deg taas ma caddayn karo laakiin dadku doodaya ayaa jira arrintaas lafteeda marka la fiiriyo xaaladu sida ay u socoto dhinaca aan farta markaan fiirinana waa lagaga xoog badnaa TBLF dhinacaasi iyada waxaa soo xoogaysanaya warar kaleeto oo sheegaya in abi axmed uu saaxiibkiisa siyaasadeed si weyn ula hadlay ayna ka heshiiyeen waxyaabaha ay markaas iyada aha u arkaan in ay dhibaato tahay amaba ay ka dhaxayso waxaa sidoo kaleeto soo baxaya in ay suurtagal tahay inay qayb ka noqdaan dagaalkaasi isaga ah oo ay Eritrea xoojiso xoogga TBLF arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo jamciyadda qurmaha ka dhaxaysa ay sheegayso macluul baahsan oo ku sii baahaysa deegaanada Tigrayga iyo weliba dadka oo dhibaatooyin kala duwan la kulmaya dowladda Suudaanna waxa ay maalintii shalayta ay sheegtay mas-uul u hadlay in qaxooti aad u tiro badan oo ka soo kacay dhinaca Ethiopia isuguna jira Tigray iyo amxaaro ay u soo qaxeen dee Tigray iyo amxaaro labadiiba way qaxayaan arrintaasi waa mid ka mid a waxyaabaha muujinaya sheegashooyinka dadka qaarkood ay leeyihiin war abi axmed qorshahan waa qorsho u degay nimankan oo 27 sano meesha maamulayay iyo sidoo kaleeto amxaaro oo wadaniyad madax martay aaminsan in uu fooda isu geliyo abi axmed hadalkiisa ayaan ku soo gabagabaynayaayo waxa uu ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia qoraal uu soo dhigay habeenimadii xalayta ahayd barihiisa bulshada ku sheegay in ay wixii hadda ka dambeeya doonayaan in ay Ethiopia waddo kale u jiheeyaan waxa uu sheegay tareenka Ethiopia ee socda wanaagana u socdo amaba u horseedaya in ay jiraan dad doonaya inay dibin daabiyeeyaan laakiin marna inaysan dhacaynin ayuu sheegay Ethiopiana ay waddada ugu saxsanayd ku taagan tahay marka la fiiriyo xaaladaha iyo sida ay umuuruhu hadda yihiin waa hadalka ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali waxaa kaleeto ugu dambeyntii guud ahaan waddanka Ethiopia ka socda wararka la xiriira hadalhaynta arrimaha diblomaasiyadda ee waddankaasi ka socda iyo sidoo kaleeto xiisadaha oo ilaa iyo hadda sii xoogaysanaya goor ay soo gabagaboobayaana aan wax wara laga haynin laakiin wararka qaar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay inay dagaaladu joogsadaan oo isbedelo yimaadaan waxaa jira warar kale oo sheegaya inay dagaaladu sii xoogaysan karaan waxaa kaleeto oo iyadana laga dhursugayaa dhaarinta ra-iisul wasaare Abi Axmed iyo xilkaasi inuu dib ugu soo laabto sharciyad cusubna uu helo iyo waxyaabaha la xiriira guud ahaan tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.